madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda goboleedka Jubbaland mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa si rasmi ah magaalada Kismaayo ugu daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Jubbaland, kaasoo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xasan Axmed Xasan, oo ka mid ah kormeerayaasha imtixaanka ee dowladda Soomaaliya, ayaa ka hadlay daahfurka imtixaanka. Ilaahay bay u sugnaatay. Hadda waxaa noo socda imtixaankii jawi qiim qurux badan buu noogu socdaa. Xaruntan waxaa maanta imtixaanku galayso Kismaayo dhan 700 arday, waxaan lagu geli doonaa 3 xarumood: Rugta, Ganaane iyo Juba. 3 waxay ku bilaabtay si heer sare ah. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa ardayda galaysa imtixaanka shahaadiga ee dowladda wuxuu u rajeeyay inuu all ku guuleeyo, isagoo kula dardaarmay inay dhowraan nidaamka wasaaraddu dejisay si looga fogaado qish. Anigu waxaan ballaynayaa dadaalka aad soo dadaasheen, waxaan idinku codsanayaa dadaalkiinana wata. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaad wada guulaysataan kulligiinba inaad guulaysataan baa ilaahayna kaga baryaa. Dadaalkiina muujiya, annagu waxaan garab taagannahay oon aad iyo aad u saacidaynaa ama garab u siinaynaa qofka dadaala. Waxaad tihiin jiilkii annaga na bedeli lahaa, diyaarna waxaa u nahay inaad na bedeshaan. Dadaalkiina leemaada hambal yaa idin leeyahay. Dhammaan deegaanada Jubbaland ardayda imtixaanka u fariista ayaa 1,014 arday. Cabdicasiis Haykal, idaacadii telefishinka City, magaalada Muqdisho.